حقاي وروي جيي قال ما هقا جوايي وحقاي وروي جيي قال ما هقا جوايي اي وحقاي وروي جيي قال ما هقا جوايي اي وحقاي وروي جيي xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudanayaal ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay tageen deegaanka Isgoys oo ay ka socdaan dayactirka kanaal biyoodka General Daud eelka biyaha iyo baahi agabka waxbarasho oo loogu deeqay dugsiga hoose dhexe ee Faarax Gololey bilowga dayactirka kulligan oo hadda loo yaqaan Faarax Gololey ayay isku xilqaameen dadka deegaanka waxa uuna qiyaastii dhan yahay 20 kilometir inkastoo uu weli socdo hawsha dayactirkaasi gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo xildhibaan Bulle oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sharaxeen baahida loo qabo kanaalkaasi iyo sida ay bulshadu wax uga qabteen kanaalkaana arkaysid General Daud Ekis haddana loo yaqaan kanaalka Faarax Gololey 20 kilometir waxa lagu qoray Bugleed Baallo iyo Katarabil oo la og yahay saacaddii ama daqiiqadii inta leetro shidaal ay cunayaan wax dhiyaad ku deeqda maaha wax dawlad ku deeqda maaha dawladda dhaxaba intaba waxaan u jeedinaynaa baaq aan leenahay ha kala qayb qaataan ha lagala qayb qaato dadkan dhibaatooyinkan ay arkaysaan oo hadii aan deegaanka dadka degan aysan wax soo saarin haddaan kanaalku biyakeen deegaanka wax laga soo saari maayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulada Isgoys oo ka mid ah deegaanka laga soo doortay ayuu la kulmay xildhibaan Carabo waxayna ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin dayactirka iyo qalabka waxbarasho ee loogu deeqay kiligaano maxaa la dhahay $10 ku qodaynaa u dhahay inuu baran u wadna laheen ay Bugleenki uu naga istaagane booyad shidaal uu nagu keenay marka maanta anaga meel wax aan ku simi karno uma naqaanbo socodka xildhibaan Cabdiqaadir Carabo uu ku tagay degmada Balcad iyo tuulooyinka hoostaga ayaa ujeedkiisu ahaa ka warqabka iyo la socodka xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanadaasi waxaan laga rabaa inaad xooggiina keentaan aad qodaan dhulka annagana waxaan laga rabaa inaan sameyno tubooyinkii wix alaale wix qalab loo baahan yahay annaga inaan keenno ma taqaanaa personal shaqsi aan u keenno dadkii aad ka dhalateen deegaanadii aan la hadalno aan u sheegno una baaqno inaad u baahan tihiin soo baahanidiin dadkiin soomaalidana u baahanna walba joogta waxaa u sheegaa walaalayaalow meeshaan waa aragtaan dhibaatada ka jirto in ma taqaanaa waxa dhiman waxyaabaha aasaasiga annaga ku filan waxyaabaha aan liinaga maarmin inaad garab istaagtaan dadka ma taqaanaan dhulka naftigooda dhulkana idinka iskala imaataan oo tacbataan Cabdullaahi Kulmiye warbaahinta qaranka Muqdisho.